السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا السود بعد الله يا مال بودن دافيت كجوكتان سي وقل بوس أرق مقلك يجوزين سو جارايو كلن تبع أنا وناكسن ورك جودن بيسوق كل إيبسجا يكوح ذا ضويحي كعسب إيو صحيحين جودن بي إيه ما أنت قلن كيدن مرد عيان قعك سين دونا صاحب يا الواحد كعسنا فيديو جودن سو جار لايك سار شير جري أسحبتين لبدك intaas waa iga cusi adaan ka cusana waana rajaynayaa inay isameeyo doonto kaliya hada fiidiyowga like i sartiin waxaan waa hamiga aan leeyahay inaan gaari doono walaasha isbuuc gudahiisa 100 kun ku gaaray hada maalmo like to usarta inta i sarta maalmo bana aad ugu meesantihiin rasmi manchester united oo gacanta ku soo dhigta saxiixeedii koowaad ee seasonka wow manchester united gacanta ayay ku soo dhigta waana rasmi iga imaa bakawaye AC Milano ayadana waxay gacanta ku soo dhigtay xidig Borussia Pochettino asna waxa la yiri albaabka ku qulqul la yiri inta saqad qaada dhigi doona saaxiibyal marku waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad soo dhawaada gabar soo qaada meeshan meeshiini way gabadhan walaashiini way cid inaga xigta mala meesha reer sports ma iskale waxaan idin yiri jornaalkan adiga leh adiga bana waxaan ogahay mutaqaaniin hadda halkan asoof dhistin ina adiga borshay kartiin waa ogaa marka imaamada igu tuuraya qayo ee subscribe key like t-shirt isugu keendara waayaha inta sabab guwaabinay naga ahayd xaf iyo go'na dhahay waxaan geysin garoonka manchester united old trafford manchester united shan saxiix ayaa sameeyaysa shan saxiix rasmi haddeertan waxay ku dhawaaqday walaalka atoos yare baa lagu dhawaaqay magaciisa hadii aad rabto magaciisana malaysiyaal Malaysia la Malaysia memes Malaysia ee waa lagu dhawaaqay qamista idi inta la gaarina Manchester waxa ku dhawaaqay Frank De Jong Eriksen Timber laba xidigo ku soo socota Ajax Manchester dab iyo hul caalaga dhiga Bruno Fernandes McTominay Rashford Lingard Wiliba Manchester United waxay sii cishan doonta Cristiano Ronaldo sidoo kale dab waxa fiirsanayna derby Manchester oo shub ah Manchester daafaceed hadii laga dhiso Liverpool ayaa u dhiibtay Leicester afar u dhiibtay Man City ayaa lix ka cisay ma maqli doono siisa ka soo socdo ilaahay idmo Manchester isbaaga leh waa soo laabtay saxiix aad iyo aad u fiicanayna sameysay maadaama macalinka uu ka bilaabay daafaceed haduu ka bilaabaa macalin Manchester aan fiici karo because Manchester dhibaatooyada haysto waxay u baahneen daafaceed reerka ugu xiran dadka ugu xiran oo Manchester marka maqashay fiido ka kal cararina walaalayaal Manchester waa kooxda kaliya marka suuqeeda kala iibsiga laga hadlayo ay wargeysada aad u jecel yihiin waa because waa dad tabcaane oo ilaahu saxiix leh ma lagu dhawaaqo ay ka taagantaa Manchester waxay taagiin saxiix leh ma lagu dhawaaqo marka Manchester waxa leeyahay in isbuucaan iyo isbuuc soo socdo suuqa kala iibsiga inta ugu badan Manchester laga hadli doonaa maadaama hadda ay walaalkaa gacanta ku soo dhigeen haddana jidka waxa ugu soo jiro Eriksen middeeda kale waxa ay ugu daran ba adduunka Ilaahay ninkii nimankii Tottenham Eriksen fanaanadiis dabay ku qabatsiin waa ay gubeen oo waxa taagiin anagaaba hadeertaan aan gableeshin birno keenemiya abu waxa waleeda miya Manchester United iyo aleeda dab iyo baasiin ku qabatsiin Eriksen marka Eriksen haday diyeesh ka dhigtaan Bruno Fernandes stop McTominay waxa joogo kii kala joogo magaciis muxuu ahaa Brazilianki Fred aha Ronaldo ay sii cishtaan Ronaldo qandaraaskiisu wuu burburi karaa hal mid bisoo jersey ku aadi karaa Manchester waxay rabtaa in ay halka sano u dhiman inay dhameystirto taa laakiin hadii uu qandaraaska asaga uu burburiyo waa ogtay karaa meesha uu aadi karaa laakiin inuu saas dhan oo Manchester u galay ila ma aha in da eridiin ay idin joogaan aba idin fiican baad ka Ronaldo waxa uga baantiin malaan afartiin xabba isku duduwareysiin Manchester qatar ah oo xul ah anoo soo saaray siisa ka dambe dhagaha la iska babinaa Man City iyo war seasonkii hadda la soo dhaaf Manchester United hal kulan big six ee dheeleys oo ku raaxaysta ma jirto waa maya Liverpool 9 gool iyo ebere ka kicisay Man City waxay ka kicisay 6 gool iyo waxay ka kicisay hal marka san hal isku dhaamareer Manchester siixiin ugu kooban maanta waa sameeyeen halkaas Manchester United hadda uga baxno ma ku sii fogaanano AC Milan ayadana waxa la leeyahay waxay gacanta ku soo dhigtay Mr. Origi weeraryahanka dabaalka Liverpool gacanta ku soo dhigay Real Milan waxa ku aqliya yeesheen suuqan kala iibsiga inuu waali qararac lahayn arkeen kan keen
كان كان وحده اسكو دجع برسنوين اديغا ولي رسمي اي سي ميلانو ما يدين لكن سي بري ادوا لو دواقا ام عاوي ان اي كو دواقاني ولو دهي نيكي اوريجي اها ليفربول وحا املي ساحدغيدي او ماركي غرون كل سو غلي روا وا وري هبل ما سو سوقدو ا للي جري اني سي بخو اينا املي سا ماركا وحا لي اوريجي كسو دوو مغالده ميلانو ميلان وحو خبا كرا اوريجي wala weeri handa bal waa ninkaas liverpool akeed iska dhigta maane nin absolutely fantastic ee waa saaxiibyal hada ila inta nala soo gaarteen saaxiibyal waxaan ku cusana video ina like saartaan because like ta waxay naga caabisaa been midii sheegaa wallahi like ta waxay ka dhigan tahay video ga bataatama markii like la saaro waxay ka dhigan tahay video gaan waaramna hada like la saarina aaladan oo istimaalaan youtube kiileen wadankaas waxa lag leeyahay ajaanibta lag leeyahay waxa loo maleeyaa ina la rabin bo markii inta sano codsi ay idinka tahay xasuusina way iga taa saaxiib waxa ka dhigantaa marka in oo video la rabin oo hadii oo video like ay la saareenin marka saaxiib ay aad u maasantiin maadaama mar walba garabkayga taagan tihiin oo wax walba soo dhigo ay easy share gareysiin aad idinka kaga mahad celinaya oo dad awalkooda gudi karma tihiin hada halkaas kaga soo gudubno AC Milano Nigeria Francisca France Nigeria PSG waxay ku dhawaaqday macaan cusub in ay sameysatay macaan magciisa xitaa ma kasaayane mal akhri kara xitaa warnii waxaan wax laga seen leebso arusnooyin bulay blaatlan macaan cusub ay ku dhawaaqday PSG Borussia Pochettino waxa la waa ku qaldanay fartaan oo ka dhacday ma dhaaf cida dhaftida dugle Messi Neymar Mbappe waxaan ku iri dimaari qarf qarf inta soo dhana hada wax ku qowaysay kuma dhibeena la yiri fasaxaan naga tahay waa laga diray kooxda macaan cusub ee ku dhawaaqday PSG season ka soo socda PSG maxaad u rajaynaysa in ay sameeyso maxay sameey kartaa macaan cusub walaa kooxdu marba isbedel u imaado wax kasta dhici kara hadda halkaas kaga soo gudubnaa saaxiibyal PSG maadaama macaan cusub ee ku dhawaaqday waxaana keenti kooxda Chelsea blue maxaa ka cusub Chelsea waa ogtiin wax kale ku cusub ma jirin awl Ronaldo rabti macaan macnaa Chelsea jaceel amba wax gooni uma qabine milkiilaha cusub ee Chelsea ah wuxuu is dhahay taageerayaasha Chelsea iska gad ee waxa sameysa saxiix cusub oo waali ah oo Ronaldo kale tii nin weyn oo dunida wax ka soo qabsada waa sameeyo is dhahay laakiin Storm Studio ayaa warkaas oo dhanbu ban i xaar oo ka kac ban i xaar Studio wuxuu Ronaldo hadda albaabka ka soo gelisid dirishadan ka baxaa oo dha dirishada balan waa wuxuu xusus u dhahayna intii aqliga saaxiibku way dareem karaan because wuxuu la qabsaday half artist ee Mason Mount iyo daeradaas uu rabaa in uu macnaha uu ay wax badan ay u qabtaan marka Thomas Tuchel kuma qanacsano in la keeno Cristiano Ronaldo Chelsea in uu maado bataatanba marabo Stamford Bridge Gronkas in uu maado oo marabo Ronaldo si naftirkiis inuu Chelsea tag waa kula talin laha maadaama Stamford Bridge weligiis xirfadiisa 20 sano uu gool ku dhalin Chelsea kubir ee Man City iyo Man United iyo Chelsea iyo Arsenal iyo goolal ugu dhalayaan dheela Chelsea aan dhihine kuwa kooxaha ka Liverpool iyo goolal ugu dhalayaan dheeleen saaxiibyaal oo afur kan waa loo soo dhawayay soonki iid waxay raan nooga dhiman aan is cafino ilaa dirtisa isku cafino qeyr badana idin rajeyna waxa idin kaga taga inaan videogaas aad sii share gareysiin Manchester United boorka iska jaftaa ku dhahay taga taga ha Manchester seesanka dambatan ka dhici doonta lay arag laba xidda kalena waa la soo wadaa Frank de Jong Imano kii kale Imano Eriksen Imano ba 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 fefana ay tele gala bye bye.